وزير دولها وزارة arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Professor Maxamed Mixile Boqorre kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa qaabilay xubno ka socday shirkad samaysa systemka ay ku shaqeeyaan bangiyada iyo nidaamka dawladaha oo la yiraahdo Electronic International Limit ayaa ujeedadoodu ugu weyn ahayd inay dalka yimaadaan sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen dawladda bangiyada gaarka loo leeyahay taasoo ujeedadoodu tahay sidii ay haddii ay isu waafaqaan ugu sameyn lahaayeen systemkaasi kulanka waxa wasiir dawlaha ku wehelinayay agaasimaha waxda siyaasadda agaasimaha iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland iyo xubnaha ka socday shirkadda markuu kulanku soo dhamaaday waxa warbixin kooban bixiyay wasiir dawlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland Professor Maxamed Mixile Boqorre wuxuu tilmaamay ahmiyadda ay Soomaaliland u leedahay imaanshiyaha shirkadaha noocani dadaalka ay wasaaraddu ugu jeedo baaritoonka dhinaca ictiraafka iyo wada shaqeyn ay la yeelato dunida inteeda kale makiinano kambaniyo oo private bay ahaayeen in fact oo la yiraahdo Electronic International Limited Company oo internetyada iyo sida banking systemka iyo caynkaas ay doonayeen inay nagala shaqeeyaan ayaa sida internetka iyo mobile-ka lacagaha loo isticmaalo karo bank iyo adjustment-ka marka waxay anaguna waan soo dhaweynay waxaan markaan baanka iyo dahabshiil iyo bank islaam bank iyo banka Soomaaliland iyo qolooyinkaas la kulminay laba sargaal oo saraakiisheeda kamid ah ayaa raacay Cabdiqani iyo agaasimaha waaxda siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxa cooperation-ka Mr. Gees ayaa raacay marka iyaga ku daray iyaga waxay marinayeen meelaha qaar wasaaradda beerahana way fisid gareyn doonaan marka waxay rabeen inay qaab international la isticmaalo oo cusub oo banking systemka iyo mobile-ka sida iyo banka sida systemka la isku xiriiraya in dadka baraan ka safaaradeeda Nairobi ayaa soo qalqaalisay habkaas markaa diil hayra sida markaa saasay hawshu yahay safiirada dibadda waxaan u sameynay inay had iyo jeer kambaniyada iyo kuwa maalgelinta loo sameeyay kuwa xinoo kordhinayaba inay hawl ka galaan waxaan amar ku siinay inay wadannada hay joogaan inay ka shaqeeyaan oo international community-ga halka jooga iyo wadannada laftigooda safaaradaha jooga inay xiriir badan la sameeyaan day to day work oo wixii dalkeena ka doon aqoonsi oo kaliya u maalgashiga aqoonsiga taas inay ka dhacayaan marka waxaanu ka dardargelinay wasaaradda xagga arrimaha dibadda wakiiladeena inuu joogay dalalka dibadda وحسن فرح قبل تلفزيون قرن كصوماليلاند هرقيسة